اهلا وسهلا دار الجيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. لما اصحابتي القيمه يغير ومن كستاد جوكتان واذن سلامي وحالي السلام يا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وحان ربا ان ادشن قريسان هلكا وحان عاوه كره ليا لما اولاد وابري من كستاد جوكتان خاصه قوه مقاله موسي جوكتان سيدي عن كور قبله ما نويت ساي waxaan ku soo wada baraarugnay kooxo fanaaniina oo banaanbaxaya oo dhahaya waxaa la gartay tiyaatarkii qaranka. Dadkii meesha joogay markaan isha aan marshay oo aan fiidiyoyaasha arkay ama iyagoo hadlaya arkay inta aniga aan ka gartay, deefoonku waa laba qaybood. qaybna waa dadka la yaqiino macruufka ah, qaybnood waa qof iska gadaal ka gaara hoon iyo dad sheegta inay yihiin fanaaniin laakiin dee aan shuruudihii buuxin ama aan sheegta inay yihiin wuxuu ahaa abwaano oo aan abwaanimaduna shuruuda leedahay. Abwaan qofka lama dhihi karo, qofka waxaa abwaan dhihi karaa markii lixda qaybood ay uu u kala baxo fanku uu buuxiyo. Waa inuu mulaxam yahay, waa inuu mudashin yahay, waa inuu mu'allif yahay, waa inuu gabyaa yahay, waa inuu heesaa yahay, waa inuu jiraa yahay, inuu qofku intaasba soo dhameeya. Qofka abwaan lama dhihi karo ilaa uu qofka inta dejiyo riwaayad majaajiladeedii iyo heesaheedii iyo xigmadeedii iyo meesha ay ku socoto abaarkeeda tilmaamaysa oo toosan ilaa qofka uu ka sameeyana abwaan lama dhihi karo. Qofkii sidaas u sameeya riwaayadaha intaas ku sifoobay gabyaa ah, mu'allif ah, gabyada intay u kala baxaan suugaanta yaqaana, xarfaha soomaalida yaqaana, naxwaha soomaaliga yaqaana, qofkaas markuu kulansado ayaa waxaa la yidhahdaa abwaan buuxa. taas waa taas. Dadkii shalay aan arkay meesha waxaan ka gartay mulaxamkeena weynaa cabdikariin faarax qaari cabdikariin jiir, waxaan ka gartay oday cabdulle maki xaaji banaadir, inkasta uusan hadlin ninka la dhahay maxamed maxamuud xeebow hobrada waaberi kooxdii waaberi hobrada hargeysa waaberi hargeysa iyo waaberi xamra la kaliya jiray waaberi hargeysa ka tirsanaa. Waxaa isheedu qabatay oo kale abwaan cabdiduux yuusuf, allow afkayga beenka dhowr, ma hubo inuu ku jiray maxamed xasan barrow, ma hubo. Laakiin inta aniga isha ay qabatay waa fanaaniin iyo majaajilistayaal la yaqaan sida oday cabdulle iyo maki xaaji banaadir, odageyna weynaa cabdikariin faarax jiir cabdikariin faarax qaari iyo abwaan caliduux xeebow maxamed maxamuud xeebow oo ka tirsana waaberi hargeysa. Waxaan leeyahay waxaad aheedeen waayo joog ilbaxa, waxaad aheedeen dad magaale ah hobolo soomaaliyeed oo caana oo dalkana caan ka ah bulshada dhexdeedana caan ka ah laydin yaqaan laydin ogyahay ayaad aheedeen. Idinkii waaweynaa marka maskaxdiini anugu ma aqaan da-da iyo gabowga inay wax u dhintay, laakiin caqligal ma tahay su-aashaas aan weydiiye tiyaatarkii qaranka ama national theatre ama il teatr nasionale ama matxaf alqowmi matxaf alwadani ayaa la iibsan karaa la kirayn karaa aqligiinu ma keeni waayo intaas inaad garataan. Waxaan idin leeyahay walaalayaalow, ixtiraama idin haynaa agteena sharaf iyo qiimati leedihiin.
soomaali inta noo hartay maanta waa fanka oo aan weli dugsanayn. Waxaan idin leeyahay bulshada soomaaliyeed, arrin aan jirin oo beena ha ku kicin. Haddaad dan idinku leedihiin waa gaaf, danaan leena waa dhihi kartiin. Laakiin inaad bulshada soomaaliyeed ku kicisaan oo tiraahdaan tiyaatarkaa la gatay, tiyaatarkaa la gatay, aqli shaqeeyahay maaha, tiyaatarku ma gadmo, istaadiyo Muqdishoana gadmin, oo idina istaadiyumkii qaranka ah, madxafkii qarankaana gadmin, maktabadii qarankaana gadmin. Waxaasoo dhan National Library, National Museum, National Stadium, National Theater cid taaba kartaa male, cid taaba kartaa malaha. Taas marka waxaan leeyahay inaad aqligiinu dad ilbaxa ahayd intaas aad ogaataan ayaa fiicna lahayd. Fanka dadka aniga aad u xiiseeya oo jeclaa kamid ah, ilaa waagii dowladdii Maxamed Saad Barreen waa ku taxlaay. Markii burburka uu dhacay, dhibaatadu ay dhacdo, abaarta ay timid, balaayadu dhacdana, waad ogtihiin fankii qaarna waa habaabay, qaarna xamay ku rafaadsanaayeen, dhibkooda ku qabeen. Waxaan xasuustaa oon ilaabi karin sidii rafaadkii, baahidii, jiradii iyo buqtadii markii dambana oo u dhintay, Allah u naxariistee abwaankii weynaa Xuseen oo Faarax Dibad oo ahaa aasaasayaashii hawada qaranka Soomaaliyeed, asaga iyo ninka la yiraahdo, marka taariikhda dib loo fiirsho, asaga iyo Cabdulla Qarshe ayaa ahaa labadii nin ee xukunka u dhigay, ee aasaaska u dhigay fanka Soomaaliyeed, ee laxamadan iyo heesahan iyo qaabkan iyo farshaxankan iyo qaabkan loo garacay heesaha hindi soo keenay. Waxaan ahaa dadkii ka qayb qaatay duugtii abwaan Xuseen oo Faarax Dibad wasaaradda warfaafinta markii saal loo soo guray, irid laga soo guro, toos marka loo baxo derbiga meesha ku go-an, geedka ka hoos baxaya hoostiis waa ninka ku duga, dadka meesha ku aasa kamid ah. Cid kale usoo gudbata baahidiisa iyo bugtidiisana ma jirin. Maalintii dhintana dadkii duugtiisa aaday, wax ka xabaalay, ku dukaday taqliinta Ilaahay kuma sama diidan, muxuu ahaa janaasada ku dukaday, ku akhriyay taqliinta, u alla baryay ayaan ka mid ahaa. Intuu jirreena dadka ku dadaalaya yaan ku jiray, iskama sheegan. Laakiin waxaan rabaa Soomaalidu inay ogaato kuwa warxumatashiilka ah iyo kuwa fanka aan shaqada ku lahayn ayaa maanta fanka u durbaantumaya, oo aan aqoon fanka Soomaaliyeed meeshu ka soo bilowday iyo meeshu ku dhammaaday iyo maanta meeshu taagan yahay aan ka warqabin. Taas waa taas. Tiyaatarka qaranka soo haray xukuumaddan maalintii timid Maxamed Cabdulla Farmaajo ayuu ballan qaaday in goobaha dalka, madxafyadii, maktabadihii, taalooyinkii, istaadiyoomkii iyo tiyaatarkii in lagu dhisi doono isqaad. Shacabka Soomaaliyeed oo gurmaday, dadkii wax ku gurmadaa ka mid ahaa dad Soomaaliyeed oo diaspora oo dibadaha jira ayaan u qeyl dhaashay aniga iyo nin kaloo saaxiibkeeya oo Muxuddiin Suuri yidhaahdo Mareykan jooga. Lacagala soo arushay, waataad arkeen videoga anoo wareejinaya mataqaanaa qalab isbo iyo shabiinto aan ugu talagalnay in lagu dhiso madxafkii, maktabadda iyo tiyaatarka. Maalintaas iyada ah ninkaana leeyahay guure inuu iga wareejiyo waa diiday, sababta ay tagu ku diidana waxay ahayd dhiil aan kula galo anna waa ka diido, sababta ay tahay xoolo dad ii soo diibteen ayaan haya oo xisaabteeda laga rabo. Ilaa haddeertan aan idin hadlaa, rasiidkii lacagtaas, alaabtii aan ku soo gaday, rasiidkii baqaarka aan ka soo qaaday, ilaa hadda waa haya. Ammaanadu wixii qofka ku dhibato ayaad mataqaanaa aad bixisaa. Taas waa taas. Waxaan rabaa marka inaan fanka hadda jooga ee waxgaradka ah ee nool, waxaan leeyahay yaa been idin sheegi, waa idin jecel lahay dadka weli idin xiiseeyaan ku jirtaan, magac iyo sumcad iyo sharafad agteena ka leedihiin, markaan jidka idinku aragno waa idin istaagnaa, idinkama leexanno. Waxaan idin leeyahay odayaashaas aan jecel lahay, Cabdikariim Faarax Qaari uu kamid yahay, Cabdiduux Yuusuf uu kamid yahay, Oday Cabdulle kamid yahay, Maxamed Maxamuud Xeeb uu kamid yahay, ninka la leeyahay muxuu ahaa Maki Xaaji Banaad kamid yahay,
محمد حسن بره كم دبابي كرو إلو جوجي إلو مغيام كم دبابي كرو أي كم دهين دركي فانكي أنت كهر تو ما أنت مقع وهم بوسيل جواتي بعد إن جعل هاي لكن وحد الله ده دركي بره وش يقدر بشر يالك عين يالك عين بشر أو بنت يبرب قدر ذاك الداعي إذن كروات قرطان وأكتشينه إن التياتر اللي قلكري خورا لو قدر التياتر دو قد باي لا ما قدر أصغر لفيق دي لفجي إيان قوب جوب أهل كوة دربان كقراء عيامانتا التياتر كيما لقدر لقدر نهاية وجدد إليه هو النقار كوة شلف فيق دوان كوة شلف فيق دي الداهيني كفرتي دبولك كورا كقاتي نحن يسيب إما كتنقين مسخوليه إيو تنجير إيو وح والبقاتي أيام ما أنتو حليه تياتر كيال دعا التياتر دول دعا لما نسير لما نقول حيان سيدي سلقوم سعر شيء وقوبها لغفان وقوبها قبطي نبات ينول وقوبها نحلقلكا وقوبها ما أنت أردادا قلن جبيني سعي كل كتال حفلة ده وقوبها ما أنت لغسره كهر لما قبل لكن ما أنت إسكال أفعك أردادا قلن جبين تاكل كتال حفلة ده سوف تتعي لبكن يبغل لبكن يسدع بغل فرد يعيا سنان جعلها هو أنت أسلم أنت أسقاد المجرم أنت مالك وحنا لا يهي ولا لهي فرنت صومالي احترام عدين هنا وعدين جعلنا هاي واحد قشان واحد قدينا عقنا هاي دروفتي إذا بعثت إلى صومران إذا كفر سنين إذا إنت بتاعنا هاي كين أبو كذا يكين عصبة قبل كبر قبلنا نمانا تياتر كا نمانا جروب فنانين تنمانا وحن أقهر بالك أنا كعبد ضد بدر فرنين وحنا صوم مركا إيبانك الله قرشو كوة دباتنا وضع الصومالي محمد إذن كنا بحاد أغارتان إن وحيابا هي كعاء أو بربغاندو ده إن لك عدان وح وحاجرة معقولة نول بنان إيه وح بنان لد هنغريها واجرة أنا يا كور تاغ سيناي نول كوي يلو بنانا وانسكو دي لكن ما كور تاغني وأكاها ذل ميدان قلني وادومني وأكاها ذل دولت أوقات والدوجي إلا هذا سيدان إيش قال هو هنا لوك سيران وكرت على إنه المالك استعطنا وأنفيرنا إن وحكوسا درسوا من إن تد إيمان عيانا في الفيري هاي ربع إن لعبوا ولي ود بتاع لنا دل كنا أنا قاعد ديار وحنا إلى شنو دل كنا إن لوكا إيو هنتي الدولة ده إيو مالو إن غوارديا سنة أنا قاعد ديار وح شيء جينا قف كي ما أنت هنتي دل كلية هاي أما كنت غير فشة أما نقول بنان ودول دولة ده ربع إنه قاتنا أنا قاعد شيء جينا دول ده هات كوا سلك عليه هنا سيراي حمد دول ده كمل يا هاي وأنا لا عينه عدينا إلا وركم الحين في واجي قارئ استبر ولا ذيك جوجي وحاول ده أنا قاعد كأمسي حان لنا بركة سومارية تاس وقاعد فرنس سومارية ده وأوي جوكتنا أنا وكو فنك هذا الشيء أنا يقول كده قريب هاي وحنا لي إذا كنا يبان كلا يقدر شو بس هذا بربعان هذا يبنت اللي هو كعي هاي إسكه هوبية أو ورك أمريكا اللي يدي صار شيء إسكه هوبية هوبية أو هوبية حد دقنا سمعتين يا شرف كين يا كرام دين يا مسير كين يا وناك قاعدين قبل حاسها والعلم عب حيا بقى خطوة عب إن الفنان قرن أضوا إن نقطة فنان قبيل وعب هذا مؤلف قرن يعني مؤلف قبيل غثر وكوعب تاسر وسجدها والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.